assalaamu calaykum kulanti wanaagsan khiyaartena dunida ciyaaraha tube meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada waxaanu sameynaynaa falanqeyn kooban oo ku saabsan xaaladda adag ee Manchester United iyo Liverpool Pogba iyo waliba sheekada cirka isku sii shareereysa marka ugu horeysa waxay tahay arrino isweydiin mudan oo yaala sababtoo ah muuqaalkii ugu dambeeyay ee Jose Mourinho iyo Pogba dhexmaray kaas oo xarunta barka laga soo qabtay ka oo si weyn arrintu u soo shaacbaxday arrinta isweydiin mudan ay tahay Mourinho miyuu ku talagalay in muuqaalkan ay warbaahintu tabiso dabcan miyuusan ogeyn in kaamirooyin meesha ay joogaan miyuusan ogeyn in saxaafaddu goobta ay joogto dabcan waa ogyahay sida daraadeed dadku waxay isku raaceen in muuqaalkaasi uu Mourinho ugu talagalay ayna ahayd fariin caalamka ugu diray laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno hal arrin oo ah waa maxay hadafka Mourinho uu ka leeyahay arrintan xusuuso 2012-2013 markii Mourinho uu joogay Real Madrid xilliyareedkaasi waxa uu ahaa dabcan markii uu eego xilliyareedkii ugu dambeeyay Santiago Bernabeu uu ku qaatay kooxdu waxay ku guuldareysatay ama ay guuldareysatay 3-2 waa dafar runtii waxaana waqtigaasi goosha ugu jiray Casillas ciyaartii afraad waxa uu go'aansaday isla markaana waxa ay tii dhaxmartay malaaga ee Real Madrid waxa uu keedka geliyay ninka caanka Casillas goolhayaha weyn ee xulka Spain iyo waliba Real Madrid kooxda iyo waliba dadka sportiga xiseen waxa uu fariin u diray aniga iyo Casillas qalad ama qadiyad weyn ayaa naga dhaxaysa runtii xaaladeenu ma sahlana dagaal adag ayayna ay ahayd waana runtii markii ugu horeysay ee sheekada banaanka soo baxdo si cad uu ugu dhawaaqo ama fariinta uu muujiyo marka laga hadlayo Jose Mourinho waa goolhaye ku guuleystay koobka adduunkii ugu dambeeyay sidoo kale Euro ugu dambeeyay ku guuleystay waa goolhaye meeshii ugu sareysa taagan koox kastana ay dabcan jeceshahay inuu ku soo biiro ninka sidaasi sameeyay marka laga hadlayo qadiyadiisu dabcan waxay noqotay mid soo shaacbaxday marka aad fiirisid marka qadiyada noocaasi waqtigaasi iyo waliba tan Pogba meelaha iska shaabahan ayaa ka mid ah marka haatan aad fiirisid Pogba waxa uu haatan ku guuleystay koobka dunida meeshii ugu sareysa ayaa koox kale ayaa raadinaysa kooxo dabcan badan oo ugu sareeya Barcelona ay ka mid tahay Juventus iyo kooxaha ugu weyn ayaa dabcan haatan doonaya koox diidaysana maanta ma jirto marka la eego marka in Pogba maanta kayd uu geliyo tababaraha uu sacwaana fariin cad oo fariintaasi ku saabsan marka aad fiirisid waqtigaasi xasuuso Casillas kaydka uu geliyo ninka Mourinho waqtiga kooxdu waxa ay xaqiijisay wixii intaa ka dambeeyay isagoo Casillas kaydka ku jira ku dhawaad 80 dhibcood dabcan 80-kaasi dhibcood waxana kaliya soo gaartay guuldaradii ahayd in Ronaldo goolkii uu iska dhalinayay ee kooxda Granada duruftu waxay dabiici laakiin kooxdu kuma guuleysan koob sidaas ayaa xilliyareedku waxa lagu tilmaamay inuu ahaa fashil laakiin haddana waxay u noqotay positive waayo guulo badan ayay kooxdu gaartay kadib marka la eego qadiyada mushkiladda in banaanka la keeno kulama mushkiladda ay qarsoon tahay dabcan guuxa iyo xamxamta waa ay sii badanaysaa sida daraadeed kooxdu jahawareerku ku tagnaana laakiin marka ay mushkiladda banaanka taalo waxay u badan tahay in positive ay sheekadu noqoto oo ay wax u fiican noqoto oo hal dhinac la fiiriyo oo kooxda kubadda kaliya ay diirada saarto geesta kale markaad fiirisid Mourinho waxa waqtigaasi noqday cadawga Spain marka laga hadlayo waana sababihii keentay in Santiago Bernabeu uu ka soo baxo marka Mourinho marka la fiiriyo haatan 10 ayuu ka bartay midaas ayaa la dhigi karaa sheekada dhanba banaanka ayuu keenay jahawareerkii qolka ka taagnaa qolka labiska cabsidii iyo waliba mushkiladii iyo sayidkii iyo sayidkii ka taagnaa gudaha banaanka ayuu soo dhigay sheekada dhan kubadda ayuu banaanka keenay aniga iyo dabcan wixii dhanba waa u qarxiyay aniga iyo Pogba dagaal adag ayaa naga dhexay cid laga qarinaya ma jirto oo cad oo fariin ay ahay taasi marka waxa isweydiin mudanta ma noqon doontaa positive mid u fiican kooxda oo ilaa ugu yaraan xitaa kooxdu ma tiigsan doontaa ilaa kaalmaha labaad oo horyaalka ugu yaraan koobka FA Cup-ka meel fiican ma ka gaari doontaa ama Champions League xitaa marka haddii ay taasi dhacdo waxaa la dhihi karaa waa positive ayay noqon doontaa laakiin odagu dabcan waa uu fikiray mar kale haddii aniga qaladkii hore oo aan qariyo oo qalad hore aan galo oo kale kooxdu booskiisu waa weyn doonaa dabcan sida uu ku fakaray ayaa la dhihi karaa Zidane ayaana booskiiga ku arki karaa sababtoo ah warbaahintu aad bay u hadalaysaa ninkan marka gudahaan meelaha ay ka siman yihiin qadiyada sida ii Casillas uu banaanka usoo dhigay ayaa uu tanina banaanka usoo dhigay in Pogba uu laga qaado kabtanimada isla markaana kayd la geliyo dabcan fureynta ama hadalaynta uu ugu weyn caalamka ayaa taasi ah ee sportiga xiiseeya aad baad umahadsantihiin sida ugu xarantii bartayna dunida ciyaaraha YouTube waxaan idin xasuusinaynaa mar walba inaad daawadayaal aad subscribe saartaan isla markaana aad like nagu dhiirigelisaan sidoo kale muuqaalada aan soo gelino la sii wadaaga asxaabtiina dadka xiiseeya sportiga mar walba waxaan idinla diyaarinahay falanqeyno sportiga kala duwan
isla markaana warbixin xiiso badan, xubnaha xaqiiqooyinka iyo xubno kale oo waqti walba aan idinla wadaagi doonno insha allah. aad baad u mahadsantihiin, waan kaga mahadcelinaynaa sidoo kale daawadeyaal.